qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeedkii ugu qaraaraa oo ka dhex qarxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo mucaaradka Kenya oo ku dhawaaqday in mar kale ay fulinayso dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo qarxiyay sirta ka dambaysa rabitaanka farmaajo ee dib u doorashada dagaalka Ethiopia oo la ogaaday inay ku soo biirtay dowladda Eritrea fadeexad ka taagan gabdho uu bilado guddoonsiiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo Trump oo laga cabsi qabo inuu faafiyo sirta qarankiisa haddii bisha Janaayo ee sanadka 2022 uu wareejiyo xafiiska fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino waa arbaco taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka bisha November 2020 warkii oo dhan dagaal siyaasadeed aad u xoogan ayaa ka dhex qarxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guud ahaanba xubnaha mucaaradka iyadoo dagaalkan uu salka ku hayo war saxaafadeed ay soo saareen ilaa iyo 12 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka doorashada 2022 horaantiisa dhici doonta Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu aad u la yaabay warmurtiyeedkii ka soo baxay 12 musharax ee sanadkan mid walba uu doonayo inuu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya qoraalkii ka soo baxay musharaxiintaas oo ah kuwa ugu saameynta badan mucaaradka ayaa walaac looga muujiyay hanaankii loo soo xulay gudiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyagoo dalbaday in dib u eegis lagu sameeyo gudiyadaasi Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa ku bilaabay waxaan aad u la yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas'uuliyiinta ku siman musharaxiinta madaxweynaha ee doorashada 2022 qoraalkaas oo lagu durayo gudiyada doorashooyinka waxaa ka muuqda kalsooni darro quus iyo niyad jab aad u xoogan ayuu yiri Mahdi Guuleed Qadar oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in xilligan ay tahay xilli loo baahan yahay in ay indhaha furaan musharaxiinta isla markaana doorashadii 2016 iyo tan aysan waxba ku kala duwaneen Mahdi Guuleed Qadar oo hadalkiisa saameyn xoogan ay ka dhalatay ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in looga baahan yahay guud ahaanba xubnaha mucaaradka in ay sameeyaan tanaasul waan garan waayay farqiga u dhexeeya guddigii doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016 iyo kuwa 2020 oo ay labaduba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqeyn jiray ama u shaqeeya ayuu yiri Mahdi Guuleed ugu dambeyntii ra'iisul wasaare Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa ku yiri miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heeso uu ragu gorayadu u heesi jiray walle in rago tala adduun tala adduun talada uun ma aha oo taladaada ma ahan ayuu yiri waxaana sidoo kale uu sheegay ra'iisul wasaaraha in xilligan la joogo xilligii mucaaradka ay isha ka eegi lahaayeen furfurnaanta siyaasadeed ee uu sameynayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xildhibaan maxamed salaad ayaa si degdeg ah uga jawaabay qoraalka ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka isaga oo sheegay xilligan in la joogo xilligii gulwadeenta laga gudbi lahaa balse aysan ahayn taasi Mahdi Guuleed qoraalkiisa ayuu aad u la yaabay waxaana uu yiri in xilligan ay la yaab ku noqotay in Mahdi Guuleed wili uu saacbatumayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xildhibaan maxamed salaad ayaa qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa Guuleedo xamar waxay caan ku tahay koriso kibriso iyo kufiso waxaan ku leenahay niman ku furi doonin yuusan ku rarin farmaajo waa tagay ee dadkaaga ka dhex bixin ayuu yiri xildhibaan maxamed salaad oo jawaab uga dhigay hadalkii ka soo baxay Mahdi Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka hadalkan ayaa waxa uu yahay mid aad baraha bulshada u qabsaday aadna loo hadal hayo dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday mar kale inay si toos ah u fulinayso amarro uga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay dowladda Kenya dadaal xoogan ugu jirtay sidii loo soo afjari lahaa isfaham waaga siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay ku sii dhex xoogaysanayay labada dowladooda.
dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay waxaa mar kale ay shaac ka qaaday inay bilaabi doonto dhisme cusub oo safaaradeed midkaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe madmadow u hareeray dhismaha safaaradda Kenya ayaa waxaa wax badan uu ka bedeli doonaa howlaha xiriirka labada dhinac xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya arintan ayaa imaanaysa xilli uu magaalada Muqdisho gaaray Sabtidii wafdi ka socda dowladda Kenya oo hoggaaminayay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyaga oo kala hadlay dhigooda Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa isfaham dhexmara Kenya iyo Soomaaliya labada dhinac oo u muuqday in ay waqti badan qaateen ayaa waxaa la islaaf gartay in xiriirka si caadi ah lagu soo celiyo iyadoona dowladda Kenya markii wafdigaasi ay dib ugu soo laabteen Nairobi ay horay uga shaacisay inay fududeyn doonto in dalku galka loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya in ay gudaha u soo galaan dalka Kenya sidoo kalena dowladda Kenya ayaa wacad ku martay in ay si toos ah u furfuri doonto siyaasadeeda la xiriirta Soomaaliya isla markaana shacabka labada dal ay yihiin shacab walaalo ah oo u baahan in nabadda ay ku wada noolaadaan San Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa waxa uu soo farageliyay xiisad ka taagan qaabka doorashada ay u dhacayso oo ilaa 12 musharax madaxweyne ay walaal xoogan ka muujiyeen Hassan Qayre oo qoraal kooban soo dhigay bogiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa shaqo wanaagsan u haya bulshada Soomaaliyeed isla markaana uu qirayo laakiin wuxuu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidanka aysan wax lug ah ku yeelan gudiyada doorashooyinka hadalka Qayre ayaa waxa uu daba socdaa gudiyada heer federaal iyo heer dawlad goboleed oo intooda badan lagu arkay xubno ka socda xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo NISA oo intooda badan la sheegay in ciidamada ay yihiin isla markaana madaxweyne Farmaajo iyo waliba Fahad ay qorsheeyeen in doorashada ay ku qabsadaan waa sida mucaaradka ay aaminsan yihiin sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in qoraalka Qayre ay ka aragtay dhiibteen dad badan oo taageero ah dowladda federaalka Soomaaliya kuwa oo ku tilmaamay inuu yahay Qayre saqiir siyaasadeed siyaasadda ku jahwareeray isla markaana garan la halka uu ka soo gali karo mar kale siyaasadda Hassan Cali Khayre ayaa ka mid ah Hassan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu ka mid yahay musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka doorashada 2022 ka dhacaysa, isagoona u muuqda inuu ku ra'yi yahay bayaan ka soo baxay 12 musharax oo ay ku cadeeyeen in doorashada aysan ka qaybgali doonin haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu leewayso gudiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Itoobiyana haddii aynu eegno dagaalka ka socda gobolka Tigreega ayaa u muuqda in uu sii salbalaarsanayo iyadoo mas'uuliyiinta gobolka Tigreega ay ku eedeeyeen dowladda Eritrea in ciidamadeeda ay ku soo biireen dagaalka madaxweynaha xilka laga qaaday ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa shaaca ka qaaday in ay ka warheleen in ciidamada militariga dowladda Eritrea ay kaalin ka qaadanayaan dagaalkan culus taasi oo uu ku tilmaamay in Abiy Ahmed fulaynimo ay u geysay in wadamada dariska caawinaad uu weydiisto buuq iyo fadeexad aad u xoogan ayaa ka dhashay gabdho bilado uu gudoonsiiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Akjar baraha bulshada ayaa aad loogu hadalhayay saacadihii la soo dhaafay gabdho bilado lagu gudoonsiiyay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Akjar ayaa saddex gabdhood bilada gudoonsiiyay taas oo qaarkood sidoo kale dadka ay u fasirteen arrimo qabiil iyo arrimo gaar ah qaarkood dadka ayaa faafiyay wax aan jirin balse xaqiiqda ayaa markii dambe la ogaaday iyo waxay ahaayeen gabdhaha biladaha la gudoonsiiyay waxaa wararku ay sheegayaan in gabdhahan ay u tartamayeen saddexda gabdhood ee ugu quruxda badan dowlad deegaanka Soomaalida iyadoo tartan ay galeen waxaana ku guuleysatay mid ka mid ah gabdhaha sida weyn looga yaqaano dowlad deegaanka dadka qaarse waxa ay hadallo ka keeneen in gabdha ka qurux badan gabadhaasi ay jireen hase ahaatee arintan la siyaasadeeyay madaxweynahana uusan ka fiirsan sidoo kale arintan ayaa waxaan ka hadlin madaxtooyada dowlad deegaanka laakiin waa mid aad looga hadalhayo baraha bulshada oo buuq aad u xoogan ka dhalisay fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino
markana mareekanka dawladda mareekanka waxa ay galeysaa isbeddel dhinaca siyaasadda ah kadib markii January lagu wado inuu xafiiska yimaado Joe Biden oo dhawaan ku guuleystay doorasho adag oo uu la galay Donald Trump laakiin warbaahinta dalkaasi waxa ay soo bandhigayaan xog la xiriira inay suuragal tahay in Donald Trump marka xafiiska uu baneeyo uu gabi ahaanba kashifaad ku sameeyo sirta xafiisyada dawladda taasi oo qalqal gelin karta siyaasadda guud ee dalka Mareykanka Donald Trump oo iminka aaminsan inaan laga adkaan saate la musuqmaasuqay doorashada ayaa waxa la faansan yahay inuu diyaarinayo qorshayaal la xiriira intii xafiiska uu ku sugnaa dhibaatooyinka uu la kulmay iyo waxyaabaha uu sameeyay taasi oo mamnuuc ka ah guud ahaanba dadka xilalka ka haya dalka Mareykanka in sirta qarankooda ay faafiyaan Guusha Biden ayaa waxay noqotay mid lama filaan ah isla marka ana 8 sano oo uu soo ahaa madaxweyne ku xigeen waxay ka caawineysaa in si dhaqso leh uu la qabsado siyaasadda dalka Mareykanka halka Donald Trump uu horey u ahaa ganacsade caan ka ah dalka Mareykanka siyaasadana wax shaqo ah aan ku lahayn inta waad ku maadsan tahay daawashada warkeena